kulanti waanda wadiyal kusoo dhawaada warkeena qodobada aad kaga bogan doontaan waxa kamida farmaajo oo diiday dalab kaga yimid Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh oo dhaqaajin la hawlaha dawladda madax iska diiday inay ka qayb galaan calaamada masaarka Xasan Sheekh Maxamuud cabsi laga qabo dhanka amniga iyo gudiga loo saaray sugida amniga calaamada masaarka oo shiray qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku qaada dhigi doonaa saaxiibayaal aan ku xasuusiyo inaad subscribe saaratay channel-keena si aad u hesho xogaha xaqiiqada ku saleysan ee halkan ku baahino sidoo kale like saar muuqaalka aragtidaada inagu la wadaagalka commentiga ay ku qoran tahay saaxiibadaadana u sii share gare faahfaahinta ayaan ugu dageli doonaa saaxiibayaal balse markan qadar adeega bulshada Al Rayan Quran online oo ah macad lagu barto culuumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta waxaana si online ah markii ugu horeysay xaruntan ay wax ugu baraysa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadiisa Al Rayan Quran online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay weysa fursada ay ku baran karaan Quraanka Kariimka iyo culuumta kale maamulka xarunta Al Rayan Quran online waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareenayaan inay u hayaan fursada gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda maadaama ay ku nool yihiin wadamo shisheeye fursadahan uu soo bandhigay macadka Al Rayan Quran online waxaa la socda balan qaadiyo xilli kooban caruurta lagu bari doono quraanka tafsiirka iyo culuumta kale ee diiniga qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay waxaana xilli kasta heegan kugu ah macallimiinta Al Rayan Quran online Al Rayan Quran online fadlan yaan laga buuxin oo hore u soo gaar Al Rayan Quran online oo kale xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqanaya waa hagaagintaasi aan kaga talaabno ugu horeyntii farmaajo ayaa diiday dalab kaga yimid Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh oo 15kii May loo doortay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidoo u dardargelin lahaa howlaha dawladda u yaala culayska ugu weyn ee Xasan Sheekh heysta ayaana ah inuu dhaqaajin la yahay howlaha dawladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo aad ay u aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed quluubtoodana dhex degay ayaa isagu waxa uu weydiistay garab ku aadan in uu taageero waxna uu kala qabto dhaqaajinta howlaha dawladda Xasan Sheekh ayaa durbo waxa uu yeeshay mucaarad xoogan iyadoo oo dhanka kale ay taageere la yihiin dawladaha caalamka arintaasi ayaa Xasan Sheekh ku keentay inuu Farmaajo kala fariisto arrimahaasi Farmaajo ayaa xiriir wanaagsan waxa uu la lahaa dhammaan dalalka caalamka iyo kuwa Afrika marka laga reebo Kenya iyo Imaaraadka oo isugu dhaceen inay lidi ku ahaayeen horumarka dalkeena Kenya arinta badda ayay si weyn isugu khilaafeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxa uuna biyo dhibcaan ka dhigay badeena Imaaraadka oo hurinaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira Soomaaliya ayuu sidoo kale ka eriyay dalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo maadaama danburan aysan ugu jirin dalka Soomaaliya xiriirka Imaaraadka Carabta marka laga reebo labadaasi dal Farmaajo ayaa waxa aaminsanaa dalalka caalamka intii xilka uu hayay gacan ma uusan u hoorsan dal kamid kuwa caalamka taas ayaana keentay in qab iyo sharaf uu ku dhex yeesho wadamada adduunka awoodii lixaadka lahayd ee Farmaajo u yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda waxaa tusaale u ah in ergeyga qaramada midoobay uu ka eriyay gudaha Soomaaliya taas oo ay adkeyd inuu ku dhaco madaxweyne Soomaaliyeed maadaama dalalka shisheeye ay harowsadaan Soomaaliya Xasan Sheekh Durbo waxaa soo wajahday caqabad dhaqaale iyadoo uu haysan taageeradii caalamka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayuu ka codsaday sidii uu heshiisiin lahaa wadamada dhaqaalaha badan bixiya ee caalamka isaga oo haatan ku dhibaatoonaya bixinta mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dawladda Farmaajo ayaa arrinkaasi ku gacan seeray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Farmaajo waxa uu ka dalbaday in saxaafadda uu hor yimaado una dadka u sheego in uu la shaqeynayo madaxweynaha cusub dhanka kalena uu tuso beesha caalamka in Xasan Sheekh uu yahay nin lagu aamini karo hoggaaminta dalka una ka kala yareeyo culaysyada ka haysta dhanka ciidanka iyo shaqaalaha dawladda oo Xasan Sheekh aan si naba u aaminsanayn isaga oo faraya in ciidamada ay u hoggaansamaan Xasan Sheekh dhanka kalena shaqaalaha dawladda ay aaminaan Xasan Sheekh oo 2012 ilaa 2017kii ahaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku caanbaxay musuqmaasuq iyo lunsashada hantida dadweynaha dalalka beesha caalamka ayaana gabi ahaan ka aaminbaxay Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo xukunkiisii hore uu ahaa mid ku caanbaxay lunsashada hantida dadweynaha iyo midda qaranka Xasan Sheekh ayaa lagu aamini la yahay lacagaha lagu taageero Soomaaliya waxaana weli aaminsan yihiin dalalka caalamka
madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo haatan ku dhaxnool quluubta shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa iska ilaaliyay in uu sameeyo musuqmaasuq isagoo si saxan u bixinayay shaqaalaha dawladda mushaarkooda iyo sidoo kale kuwa ciidamada qalabka sida. Mana jirin hal bil oo uu baaqday mushaarka ciidanka iyo kuwa dawladda. Sidoo kale Farmaajo ayaa fuliyay mashaariic fara badan oo ay ku baxayeen lacaga malaayiin ah. Waxaana jiray isagoo ilaalinaya sharafka Soomaaliyeed in uu iska diiday lacaga fara badan oo ay u soo bandhigeen dalalka caalamka qaarkood iyaga oo doonayay in dana shaqsi ay ka dhex fushadaan Soomaaliya. Imaaraadka, Sacuudiga iyo waddamo kale ayaa ka mid ah kuwa uu diiday in uu lacaga ka qaato. Qaybihii dhexe ee warkeena ayaan ku gudjirnaa saaxiibayaal markana. Waxaa aad u soconaysa qabanqaabad ku aadan qabashada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo caasimadda laga dareemayo u diyaar garowga xafladdaasi. Sidoo kale waxaa socda dadaallo ku aadan dhanka amniga caasimadda. Waxaa kulan yeeshay guddigii loo saaray sugidda amniga caasimadda. Guddigaasi ayaa loogu talagalay in ay sugaan amniga xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho ku soo wajahan madax ka kala socda dalalka Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir uu gudoominayay kulan looga hadlayay u diyaar garowga sugidda amniga caasimadda. Waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah guddigii u xilsaarnaa arrinkaasi. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacay aqalka dowladda hoose. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaasha qaybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan saraakiisha saldhigyada iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa la iskula dardaarmay in ahmiyad guud la siiyo maalinta 9ka Juun ee 2022 oo ku beegan Khamiista, taasi oo dhici doonta caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale bulshada ayaa laga codsaday in aysan dhibaato u arkin haddii ay xirmaan jidadka magaalada Muqdisho. Xafladdan oo ay ka soo qayb gali doonaan wufuud heer caalami ah oo madaxweynayaal leh, isla markaana ay dhici karto culaysyo dhanka amniga ah, ayaa lagala dardaarmay dhanka shacabka in ay sameeyaan dulqaad fara badan. Cabsi ayaa laga qabaa dhanka ammaanka, taas ayaana keentay in la dardargeliyo sugidda amniga caasimadda. Qaybihii u dambeeyay ee warkeena ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal. Waxaa soo ifbaxaya in madaxda qaar ay iska diideen inay ka qayb galaan xafladda madaxweynaha Soomaaliya lagu caleemasaarayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wufuudda waddamada qaar ayaa soo gaaray Soomaaliya, iyadoo madaxweynayaasha ka soo qayb galaya ay iska hormariyeen wafdi hordhac u ah madaxda la filayay inay ka soo qayb gasho xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa jira madax ay shaki ku jiraan inay ka soo qayb galayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Eritrea oo isagu ka tirsan madaxda Geeska Afrika Isyaas Afwerki, ayaa suuragal ah inuu ka soo qayb galin xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jira madax kale oo ka tirsan dalalka caalamka, kuwaasi oo loo diray dhanbaalka casuumaadda ah balse ku soo gacanseeray inay u imaadaan Xasan Sheekh Maxamuud inay kala qayb galaan xafladdiisa caleemasaarka. Xasan Sheekh ayaa dareemaya culays ku aadan dhanka xiriirka beesha caalamka, taas ayaana keentay in xafladdiisa ay suuragal tahay inay ka soo qayb galaan madaxweynayaasha dariska oo keliya, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele marka laga reebo laga yaabo inay ka soo qayb galaan Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Abiy Axmed. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa, hilmaamin inaad subscribe saarato janaalkeena, sidoo kale aad la wadaagto muuqaalkan saaxiibadaada, laag saar aragtidaadan inagu la wadaag halka commentiga ay ku qoranta. Warkankiisa xigeenta ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.